waxaa maanta lagu xusay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska xafladii 18 May 2020-ka. Haddaba waxaa halkaa hambalyeeyay iyo bogaadin u diray dadweynihii kasoo qayb galay oo ay ka mid ahayihiin madaxdii jaaliyadda Somaliland ee galbeedka London. Haddabana la daawado. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد هلك كان وحويا وسط لندن سومالان كوميونيتي وحنا دون هلك كان لنا نقول بأنه تهني يده يو همبل يده ما لنتا نصون نقشة حر نمد سومالان 18 مي سندبورة دي haddaanu nahay Westland Somaliland community kulli dabaaldegii wadaa noo dhacay intii la awoodi karayay inkastoo weli iska jireen registration-ka iyo lockdown-ka qayb ka mid ah ay jiraan oo dadka intiisa badan la ogolayn haddana intii daawadu noqonaysay iyo dadkii soo iman karayay runtii waan soo nimi haddana kulli waxaa laga maarmaan noqon weyday inaan cod kulli shakhsiyana ama qof qof aan soo gudbino insha Allah oo dadka reer Somaliland guud ahaan meel kasta joogaan dabad iyo gudaba khaasatan dadka UK jooga London jooga reer Westland Somaliland community inaan u gudbino tahniyad maanta in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu inagu guuleeyo hankeena iyo jeedooyinkeena waxaan ka soo baxnay waqti dhib badan oo runtii laga soo gudbay oo dhibaatooyin soo mareen dad badan inaga baxeen dad badan ay xanuunsanayeen in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyagana waxaanu uga barnay dadka waxa xanuunsanaya Ilaahay ka dulqaado si guudna adduunkan iyo dhibaatooyinka dunida soo gaadheen Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inaga fududeeyo waxaan garan karnaa culayska iyo dhibaatooyinka soo gaadhay in baahida loo qabo dadku inay soo yimaadaan wada sheekaystaan wada hadlaan ay wada dabaaldegaan wada farxaan runtii waa la garanayaa maaragtay baahida loo qabo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala mar labaad ay noogu soo celiyo oo maxaan ku dhahday wanaageenii iyo maxaan ku dhahday farxaynu ku jirnay kulliba had iyo jeer marka binaadanku ay waqtiga uu isku ilaawaan waxa kan dhibaatooyinka dhacayaana waa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu xusuusiyo mushaakilka inuu Ilaahay dii waqti ku xiri karayo marka waa awooda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo dadka binaadanka ku tusayo inuu wax walba awoodo gurigooda ku dhex xiri karo hawada ka xiri karo meesha doona soo ka xirayo de lockdown ka ba Ilaahay xaqiisa ka galay Ilaahay waxaan ka baraynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dhaafiyo taas waa tahniyada 18 May waxaan leeyahay hambalyo dhamaantiin anigoo ku hadlaya magaca West London Somaliland community gudideeda oo hadda kulli aniga iyo shiinaha ka joogto iyo maartay ragga kale ee ka tirsan community-ga community-ga kana runtii waqti badan buu soo jiray waxaan ku dhahay ilaa 2007 wuxuu shaqeynayay kulli reer Westland Somaliland community guud ahaan reer Somaliland ayaa ka faa'iideysta si gaar ah Soomaali oo dhan baan runtii lagu shaqeeyaa oo hawlo badan ayaa lagu qabtaa oo baahiyahooda ku saabsan runtii waxyaalo badan baa ka socda hadday noqoto klaasiyo maxaan ku dhahday tuition hadday noqoto maxaan ku dhahday barnaamijyo kale hadday noqoto ciyaaro inkastoo ay kala go'een xilliyadii lockdown-ka haddana weli waa la joogaa de hawsha xafiiska way socotaa waana la qabtaa qof kastana waa loogu shaqeeyaa waxaanu jecelnahay insha Allah ta'ala maalinta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxa kan baahida dhibaatooyinka jirta ay naga saaro inaannu dadka kulan isugu yeerno runtii reer Westland Somaliland community khaasatan dadka contribution ka bixiya iyo intii kale ku soo biiraysay doonaysa in hawlahan la qabtaan hadii ay ka dhigo inaannu waqti dambe u qabano xilli dheer la ogol yahay in dadku isu iman karaan waa hadda xitaa hadii outsider-ka ama maxaan ku dhahday lama ogola wax sidan qof ka badan inay soo yimaadaan marka xilliyadaas insha Allah ta'ala waxaanu jecelahay bal inaan dadkiis dib isugu yeerno oo aanu dib u midayno oo dib maaragtay hawlihii wadanka ka socday maxaan ku dhahday community-ga aan dib u midayno insha Allah dadkii wixii kusoo biirayeen aan soo maxaan ku dhahday dib isugu yeerno marka kulliba waxaan leeyahay 18 May aad baad u mahadsantihiin kulli hawshan cidna naga qayb qaadatay TV-ga CBA inaan u mahadceliyo codka bariga Afrika oo runtii ilaa maanta ilaa shalay ilaa darad nala soo xidhiidhayay nagalana soo qayb galay ilaa haddana nala jooga runtii waqtigiisa ku bixiyay aad ayaan ugu mahadcelinayaa Seki oo runtii hawshaas maartay dhexda u xidhay waxaan ku leeyahay salaam kala khayr dhamaantiin intina maartay hawshaas soo qorsheysay iyo TV waxaan leenahay horumar badan rajaynayna insha Allah ta'ala iyo guul aad baan mahadsantihiin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Happy 18 May أيان لا هاي جودة يدبت بس سومالي لاند مانتيد صدق كاسنا إلى هاي نقص ميلا وحن كبر ينا سنة بدن أو خير قبا أو ونكسن إلى هاي نقص مو أنا جو قرب شوك بان ها ودن كنا نسوي دعائنا إلى هاي وحن كبر يا دبا تدا يو كوفيد 19 كي يدب كستو وشرتبة إلى هاي إنه إن جا قبته وحي خيرنا إلى هاي نصي وحي شرنا إلى هاي نجا قبته قلب يدينا أنا إسكو نظيفيو أو ما ركتي وحي إلى هاي شر ودم بيلا هاي نجا قبته
marka waxaan leeyahay happy 18 May ayaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay. Roobkiina waa noo shubmay, ilaahay waxaan ka baryayaa wax wanaagsan ilaahay nala kulmay aakhirada iyo adduunyadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliland, halkan waxaan waan baryayaa dhammaan ummadda Soomaaliland, mid daba jiray mid gudaha joogaba, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, waa 18 May, waa maalinta xornimada dalka. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada waddankii. Waxaan uga mahadcelinayaa anigoo ah kaysa fardaare, waxaan leeyahay Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha israacdo, Soomaaliland ha noqoto qaran jira. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Danahay Westland Soomaaliland community, aad baan u hambalyeynaynaa reer Soomaaliland meel kastoo joogaan maalinta 18 May oo qulubta aad ugu weyn reer Soomaaliland. Dadka reer Soomaaliland waxaan leenahay sanadkaasan in bashbash shibar oo ilaahay inuu gaarsiiyo, nabad qab ilaahay inuu gaarsiiyo guur Soomaaliland. Happy 18 May. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay sanad guuro wacan wanaagsan. ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkiisan barwaaqo inuu gaarsiiyo guul iyo ictiraaf wanaagsan. maasha allah tabaar, sidaa nabada oo isku haysataan nabada ku waara baan leeyahay. wadanka jaarkeena ilaahay nabad ha siiyo, la isku wada duceeyo. maasha allah baan leeyahay sanad guuro wacan wanaagsan. bismillaahi raxmaani raxiim. maanta waa sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska Soomaaliland. dhammaan shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay happy 18 May. waa maalin qaran, waa maalin dhammaan shacabka Soomaaliland oo dhan u dabaaldegayaan. waxaan salaamayaa dhammaan madaxda dalka iyo xisbiyada qaranka ee Soomaaliland. waxaan leeyahay happy 18 May sanad guuradii 30aad ee Soomaaliland. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. horta marka hore xabiib baan leeyahay laga raali ahaa. dhammaan waxaan salaamayaa reer Soomaaliland shacabka meel kasta ku nool adduunka. waxaan leeyahay happy 18 May. aniga cumar cali jiriya, waxaan leeyahay golihii gobolnimo Soomaaliland. dhammaan asxaabta halkan isku tibna waxaan leeyahay laa shukr cala waajib. bismillaahi raxmaani raxiim. magacaygu waa yuusuf xasan maal. waxa aan maanta uga yimi magaalo ka baxsan magaalada london muddo 8 saacadood ah si aan communityga ula xuso 18 May. maanta waxa weeyaan waxa ay kaga duwan tahay sanadadii hore. maanta waa maalintii way 30 jirsatay, waa maalintii, waa sanadkii 30aad. waxa aan bulsho weynta Soomaaliland meel kastoo ay joogto guda iyo dibadba nagu hambalyeynayaa munaasibadda 30aad ee 18 May. waxaan halkan salaan aan uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo dhammaan muxaafidka iyo mucaaradka sida u dhan yihiin. waka maanta waxaan leeyahay hambalyo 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 Soomaaliland ha noolaato. aad iyo aad waad mahadsantahay. asalaamu calaykum. dhammaan shacabka Soomaaliland marti sharafta halkan fadhida communityga TV-ga codka bariga Afrika dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. magacaygu waa ayaan la boobay Yuusuf Ducaale. aniga iyo calankan maanta aniga ciid labaad bay ii tahay. isku sanad ayaan dunida nimid, waanu 30 jirsanaa anagii Soomaalilandba. da'yartii qaaxa ku dhalatay baanu ahayn. dadka uu sawirka ugu fiican maanta 18 May u samaynayso ayaanu kan midnahay. dhammaan mujaahidiintii dhimatay, intii naftooda u sadqaysay Soomaaliland, geesiyaashii intii oo dhan waxaan leeyahay sanad guuro wacan. madaxweyne, golayaal, shacab dhammaantiin waad mahadsantihiin.